سودا. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم سودا ودا عد مجرى والله يبارك فيك. عد ما يسر عد ما يسر. يس اور نو؟ هاي قبلني وقرت ونو قرت محمد نالي الله يبارك فيك عمر ونولاد ويه ويه وحير انت دك سيره قاري تلير ما نهايه ما انت تلير ما نهايه تلير وان بدلين ايان الهي ذنكي نهايه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. وأما بعد عشان سنجل أسسوا الليلة قد كان مقالوين كدلان حلوو تلقل قرر حدا يفتين كبدان وحضر كسنين سيدا إذا قول كتشلو بحشن كشن دو حلقا مسؤولوين حتى نصوماليا كيا مدرسة دوكا سموك It's called sunglass. Kalau bahasa, kalau bahaya dalih itu eyeglass. Adapun ini salam ya Al-Madriel. Assalamualaikum warahmatullah. Al-Madriel uah kalau misuk gelin, beri anu waduk ciri orang gabis wan nukday. Oh, sedih orang mengerana sa, dia mengerana sa. Adiar kicirte ni marak tan. Kunci nu uah itu uah uahya benda ni gua herin aye dertit. أي كم مرمو ويدي أما كفر سو ويدي أنا دبو دكتور وقنت الله دي أن ملاك ريدي تري أن مقران سيارة تشوتيو كفتن كي داخل أي مقران سفر كفيق يقودا دهدي سنة وان تشوتيي مركا وحن كاد لي أنا وقضية دهارتي ودن مركا لي وحبان تشوتيي ميدين دو ويتي أركتان أنا بچرتين كشيغي مقعي دي أنا بحيي
حمدني حمدني ما جايا أما محمود سليمان ما جاي ميت بغشين وما يسوم ما تي واحد ويسلط والبحيل اللي جاي اللي تكذا والله صورنا في الرماها ملك أذق بين مريسا غير كوام مدمك ما جايب صرا هو يسكي هالبور نقضي مركات دي محاد كلا قايبين أول بانوك ما تعلاني أنا كلا قايبين ودكفتك يقود قرن سهلك تاقنان شري مركان سنسبارو بحيي محمود سلابان هي ضد بدن أد إلى علوك ويقوح أنا ضي مركان سنور المادر عكس أدكتا ورسنسبار هديين أنا سنسبار ولا الكي سمي حانو كلا ناس وابو مور نموضة بل سو اسكواب ترسيمة يهيب منين كسيها والله ورطة دي هاتف التقال كي قد ايان حمان يرقو تشيني يا وحمان سليا يا رسعي اذن ما تتنبعي دات كي دي كانوا دي كتشالة واي اوح النولة وحيسك اعلن كرامة شرتين باتشرة دارو دور نمرك اللي شقي قيل له وكو السلام اينا در نيكي رير او دل صاحب كي اد بانكو السلامي سودو صاحب سودو مركا واحد دوريا هل أرينو لنا الذين شاكو ما تير مدريال ورطا يانا كتاقيني واحد دوريا يانا الهنباليو يو سلان يو بغادين نيوين كتاق ميدانو دروشان يا فرطنقا حبنوت لينو عيمي اما لينو دورتي كورد عمايو فالانا ييقا كبحين مايو بنادم كو علي وين واما رنكين نغضا اما غبالكين نغضا marka de arinkeenka raaciya mar hadii la isla gartay shan iyo afartan ka in xilka lagu wareejiyo aad iyo aad ka culus I have got nothing else to say but ilaahu u fududay xilka iyo culayska faraha badan ee la saaray ma dhib yara nin loo diray oo leeyahay war dulbaanta u tali dulbaante u tali nin la yiri waa nin waraabe loo dhiibay libaax loo dhiibay leen labada dhagood si qabo marka aad u hayisku ku qalici kara oo adiga waa naftaada kale magraysa hal hal galaya marka waxaan leeyahay ilaahu fudde ilaahu ku astur ilaahu dariiqa santus ilaahu aragtidooda iyagana mide khilaafkoodana yare danta reerku halkay ku jirto ilaahu tus danta reerku laba maaha maanta waa mid keliya reerkaasoo gaari si taaga oo somaliland ka soo go'a ilaahu taalana waa faji ilaahu dariiqeeda cagta noo sar reerka iyaga anaanu sidaa ku kala ceeb lahana iyagana ilaahay inuu garansiiye inay la baxaan ciidamadooda dhulkooda ay ku noqdaan dhiiggooda ma jeclin ku farci mayno ma doonayno manniin dad ciil qabayaal oo arsi iyo balaayo haddaannu arsanayno dee ingiriis waanu kusoo arsan lahay ingiriiska laftiisa ayaan magaalada london waanu joognay ayaanu waxyaaba ay magaraasa adduunka ma doonayeen taa inaan dhaafiyo laakiin waxa weeye dee waa shalayna shalay ahayd maantana waa maanta saasaanu anagu u dhaqannaa waana dhaqanka goobta ilaahayna kaa nagama duwo inta markaan soo dhaafo guddiga sharafta leh aan salaanta u gudbiyo waxaan leeyahay allah idin la qabto kulli anigii intay dhegaysataa waxa weeye idinka hor iman mayno idin criticise grain mayno tanaaqud fara badan idinku samayn mayno bulshada idinku diri mayno idinku soo jeedin mayno allah idin la garab galo baan idinka codsanaya aynu isku xidhnaano guda iyo dibadba weliba transparency-ga wax ka wanaagsan ma jiray wax allaaliyeel madariyeel waxaad qabanaysaan allah idin barakeeye marmar xoogaa wixii suuragale aad nooga qaadi kartaan daah nooga qaada yaanaan dayoobin yaynaan kala lumin idinkii anagu intaa wax ka badanoon odhan karaa ma jirto intaasaan ku daynayaa garaadadana waxaan leeyahay barakallahu fiikum meel wanaagsan baad arrinkii dhigteen 33-kii iyagu xilkoodu dhammaadayna waxaan leeyahay if iyo qaro allaha idin barakeeyo ilaahay jasaayigi iyo xasanaad fara badan ha idinka siiyo halka aadna soo gaarsiiseen for 7 complete months baad dhibkayaga u dulqaadateen oo nin waliba danihiisi iyo reerkiisi iyo cid walba u dayacay allah idin barakeeya aan leeyahay magaciinna meel sare ayuu ku yaallaa in badan baa ifka laydinku xusuusnaan doonaa aakhirana xasanaad badan baa idin tegi doona
intaas waa intii wanaagii dul baahantay aan ka sheekeynayo horudhaceedii iyo amaantoodii waxaan doonayaa hadda qodobka maanta isoo geliyay waxa weeye waa one more thing only one thing imaada reyaal waxaan maqlayaa inaan ma garanaysaa khilaafkan iyo xurguftan u dhaxaysa maxaa bah magaado iyo bah buusheed inaad muddo durba inaynu cagaha la yara gelayn waa waxa weeye khilaafka u dhexeeyo anigu aanan u aragba inuu wax weyn yahay mar hadda aqoon intaan u leeyahay ii door ayaad muddo durba inaynu doonayno inaynu qaarkeen durba waxwa ku dhex walaaqmeen oo aan aniga ila qumanayn aniga ilama qumaan fadhiga qoraalkii ba istaagee arusii wax u jiraan way ahay soo tuurtuu rasuulka iyo waxyaaba yaranaan idin ku girta inaad uli joogtaan waayo halkan qoraal maayo laakiin ilaahay baa dir ha habar magaalo maaha waa habar magaadley iyo habar xabuusho habar magaadley markaa waxay dhashay nimankii la yidhaahdo garxajis iyo habar awal habar xabuushana waxay dhashay habar jecle nimankii la yidhahdo ma garanaya iyaga wixii la baha xabashyadaasi waxay dhashay oo kala garan maayo si kastaba ha noqotee dulbaantu mid baan idinka degaya ilmaada rayaalo aniga ninkii da-dayda leeg ifka intaan ku noolaa waddankaan joogay oo dhan caro isaaq baan joogay dulbaante dhowaan baan bartay hargeysada hadda la tegaye dadka la cajaa'ibka ah waan garanayaa iyadoon waxbaba ahaynba hargeysadaasoo aad aragtaan oo aan keligay ka wadan jiray ford bronco 4x4 oo saan doona aan yeeli jiray baan garanayaa anoo wiil yara aan idin ehdina iskay hortaagi jiray kono walba iyo gidaar walba laga yaqiino ballankii ilaahay baan idin sheegi maaye walaa horgalaan jirin walaa diino baan jirin walaa hargeysa xitaa aanay oqoon gaalkaa joogayna da markaa maba jirinba waayo de waxay haysteen baa iska yar isagii aabbihiiyo halkuu ka yimidba hargeysada lafteedu marti ku aha marka aad baan anigu reerkan u aqaanaa ilmaada reeru reerkani ma qaybsamo reerkani ma qaybsamo dadka qaar baan maqlayaa laba nowshin baan halkan maqlayaa waxay gu maqaala xitaa awdka in looga baaqayo qolada garxajis oo laleeyahay waa iskiin garab taagaynaa haddii ayba ku runyeen war inamaada